Okay, in bismillaahir rahmaan rahiim arday waxay noo soo dhaacay shirkeeni trigonometriga chapterkeeni trigonometriga way in waxaynu ka soo qaadanay saddex laysan baynu trigonometry ka soo qaadanay laysa kini koobad oo differentials iyo waxyaabo la mid ahaa iyo degree iyo radian ka mishirka laysa kini saddexad oo ahaa trigonometry functionska iyo sinuska way iyo laysa kini saddexad oo common angleska ahaa maanta waxaynu qaadanaynaa lessonkeeni in chapter 5 chapter 1 ka lessonkiisii afraad baynu qaadan doonaa waxaan ku qaadan doonaa lessonkiisii trigonometry lessonkiisii afraad baynu socday way lessonkiisii afraad way eriga trigonometry baan hor u soo aragnay try oo aha saddex iyo gan oo aha gees iyo meter oo aha cabirka geesaha saddex gan isku aha those three yes waxaan qaadanaynaa lesson 4 maanta waxyaabaha aan ku qaadan doono waxa ka mid ah trigonometry identities oo loo yaqaan midaalayaasha trigonometry midaale wax loo yaqaan trigonometry identities formulooyin baan arki doonaa ka bacdina wax la inaga rabaa inaan wax proof gareyno siyaabaha ugu fudud ee wax loo proof gareeyo waan sheegi doonaa way waxaad haysataa waxaa loo yaqaan what's the difference between identity and equations muxuu yahay marka koobaad farqiga u dhaxeeya identity iyo equation we have to understand the difference between identity and equation farqiga u dhaxeeya midaale iyo isleeg waxa la waa inaan kala saari karnaa identity and equation waxa haysataa halka consider this equation isleeg taa if you so 2x plus 1 I have 2x plus 1 whole square waxay ila mid tahay 4 and the equation yes waxa laga yaabaa this is equality tani waa isleeg is the true only waxa runtahay marka qiimaha x uu soo baxo plus or minus 4 plus or minus half markuu soo baxo such equation is inequality is called equationada noocaas waxa la yiraahdaa isleeg baa la yiraahdaa equation is baa la yiraahdaa waxa noocaas haddaad haysato waxyaabo isleeg oo isku mid ah sida x plus 1 lagu dhiftay x minus 1 waxay ila mid tahay x square minus 1 waa laba nooc oo isku mid ah oo isleeg equation iska noocaas solution equationada soo baxa waxaa la yiraahdaa waxa loo yaqaan equations hal number soo baxa solutionada laakiin laba qaybood oo isleega ayaa waxaa la yiraahdaa midaale identity baa la yiraahdaa is true for all values of x such that inequality are called identities equationada noocaasna identity baa la yiraahdaa waxaad haysataa halkan sawirkan ii fiirso saddex agalkaas aad haysataa sida xadiga aynu naqaanay aad ii la soco halkaas markaad saddex agalkaa haysato saynku wuxuu kuula mid ahaa bal ii fiirsee saynthiita waxay ila midayd opposite differ by adjacent opposite differ by hypotenuse horjeeda loo qaybiyey shakaal coskuna wuxuu kuula mid ahaa cos theta waxay la midayd x differ by a adjacent differ by hypotenuse bay ila midayd sidoo kale tangentku wuxuu ila mid ahaa y differ by x adjacent differ by opposite divar bay adjacent buu ila mid ahaa halkaa markaan joogo haddii la soo qaato wax loo yaqaano unit circle wax la soo qaato basic definition is baa ka yimaada basic definition is baa ka yimaada basic definition is wax loo yaqaano haddii la soo qaato unit circle waxaad ogaanaysaa unit circle inay tahay goobada gacankeedu hal yahay arta hal noqon sin theta waxay kuula mid noqon y differ by 1 oo y la mid ah cos theta waxay ila mid noqon x differ by 1 oo la mid ah x halkaasuu ka bilaabmaya equation-kaygu bal ii fiirsee kow tangent theta maxay la mid noqon y differ by x yaa inoo bedelay y-da yaa inoo bedelay x-da y-da waxa inoo bedelay sin scientist coska waxay xta waxay inoo bedelay cos muxuu ila mid yahay tan theta sin theta differ by cos theta sida halka kaaga muuqata bari fiirseeg sin ki y bulamida coski x may la mid ahayd r tiira hal
x square plus y square no waxay la mid tahay ugu hadaba tan theta maxay la mid tahay sin theta laba equation oo kala soo dhaxsaari kara cos ka subta ka dhig cos theta waxay ila mid tahay sin theta divided by tan theta bay ila mid tahay sin theta maxay ila mid tahay cos theta oo lagu dhiftay tan theta this is an equation saddexda isleegoode hore weeyii saddexda isleegoode sidaas la mida laba waxaad haysataa codka weer rogaalka tangentka waxa lagu helaa cos theta divided by sin theta qaybta geesta xigta cos theta divided by sin theta sidaas la mida sin theta waxa lagu heli karaa cos theta divided by cot theta baa lagu heli karaa cos theta waxa ku helaya sin theta oo lagu dhiftay kotite equation ka ita waxa la yiraahdaa basic definitions waxana ugu muhiimsan in tangentku yahay sin divided by cos cos cot kuna yahay cos divided by sin inta kala iyagay ka imanayeen basic definitions ba ita la yiraa waxa ii xiga halka ii fiirseeg equation ka basic definition ka waxa ku xiga halka taxadir badan ila socod bilis waxa ii xiga waxa loo yaqaan in Pythagoras theorem aragtinka Pythagoras saddexagalkii Pythagoras theorem wax loo yaqaan Pythagoras formula wax loo yaqaan saddexagalkii x square plus y square waxay ila mid tahay r square bay ila mid tahay halkeen bedela x ta y da iyo r ta bedelaya maxaa ku bedelaa sin ku wuxuu leeka y cos ku wuxuu leeka x r tuna hal bay leekeen this is sin square theta plus cos square theta waxay ila mid tahay hal sidaas la mida sin ka subta ka dhig oo wareeji wax loo yaqaan coska sin square theta waxay ila mid tahay 1 minus cos square theta number 5 cos square theta waxay ila mid tahay 1 minus sin square theta those I have this equation qaybta ugu muhiimsan waa tan bal ee fiirso haddaad equation kaagaasi equation kaaga hore meel walba u wada qaybiso sin square maxaa la helayaa sin square theta plus cos square theta I have sin square theta plus cos square theta is maxaa la iga yeeray fiirseeg maxaan wada qaybiyaa waxay ila mid tahay sin square theta hadaad u qaybiso sin square theta hadaad meel kasta u qaybiso you will get sin square theta hadaad u qaybiso you will get sin divided by sin waa hal sin loo qaybiyo cosna waa tangent square waxay ila mid tahay cosecant square theta ba ila mid tahay cosecant square theta sida halka kaaga muuqata cosecant square theta subject baad ka dhigi kartaa muxuu ii yahay divide sin square theta meel walba waxa loo qaybiyay sin square theta this is cot square theta yes maxaan sabta ka dhigi karaa cotka oo wankan wareejin karaa muxuu ii lamid yahay cot square theta na cosecant square theta minus 1 buu ii lamid yahay and also wanka intaan daayo ayaan cosecantiga wareejinaya meel walba waxaan u qaybiyay sin square theta sin square theta yar u qaybi maxay kalaan yeeri kara bari fiirseeg halka aad oo jooga meel walba waxaan u qaybiyay sin square theta haddeerna waxaad u qaybi kartaa cos square theta baad u qaybi kartaa bal waxaan fiirseeg halka aan tan ii fiirso waxa lagu siiyay yes we have defined cos square theta waxaad haysatay sin square theta plus cos square theta waxay ila mid tahay hal divided by cos square theta divided by cos square theta divided by cos square theta sin loo qaybiyay cos horaanu soo maro waa tangent square theta plus waxay ila mid tahay secant square theta wariyadaaya tangent ka daa oo wanka wareej muxuu ii noqonaya tangent square theta waxay ila mid tahay secant square theta minus 1 handana wanka daa oo cos ka wareejin sidaas la mid ah secant waa cos ka oo la kala rogay cosecant waa sin ka oo la kala rogay cot
waa one divided by ten. Tenjedna waa one divided by kut. Reciprocal relations baa la idhaahaa kuwaana. Kuwa rogaalka ah baa la idhaahaa. Reciprocal relations baa la isku idhaahdaa. Intaasina dhinacaas la mid ah waxaa haysataa formulooyinka hal soo baxa. Cos iyo secant oo rogaalkiisa isku dhufta hal bay soo baxaan. Sin iyo cosecant oo rogaalkiisa hal bay soo baxaan. Tangent iyo cot oo rogaalkiisa hal bay soo baxaan. Waxaad ku haysataa qaacidooyinkaas basic definitions ka soo bilow. Si degan ii dhageysa halkaas aan kuugu soo celiyo halka. Waxaad haysataa waa inaad oran kartaa tangent say loo qaybiyo cos buu tangent ku lumiyay. Cot kuna cos difaar bay say buu lumiday. Sin isku weeran balaas cos isku weeran hal bay lamid tahay. Cos squared waa 1 minus cot waa 1 minus sin squared. Sin squaredna waa 1 minus cos squared. Qaacidada dhinac walba waa inaad sin squared u qaybi kartaa oo uu ka soo bixi karaa 1 plus cot squared is equal to cos squared. Ka bacna mid walba sabta ka dhigi kartaa. Ka bacnina dhinac walba waa inaad cos squared u qaybi kartaa. Markaad cos squared dhinac walba u qaybiso waa inuu kaaga soo bixi karaa cot 1 plus tan squared is equal to cos squared. Sin rogaalkiisu waa cos. Cos rogaalkiisu waa waxa weeye. Waa sin rogaalkiisu waa cos. Cos rogaalkiisu waa sin. Tan rogaalkiisu waa cotangent. Sin iyo rogaalkiisu isku dhuftay waa hal. Cos iyo rogaalkiisu isku dhuftayna waa hal. Tangent iyo rogaalkiisu isku dhuftayna waa hal. Maxaad yeelaysaa qaacidooyinka markaad proof gareeyso? Waa baahda halka eeg. Proof baa lagu dhigay fiirsay. Sin theta waxaad haysataa sin theta lagu dhiftay sin x way tan x inay kuulumi tahay bal hadda halka ay fiirsay plus 1 plus waxa loo yaqaan cos x inay ilaami tahay waxa loo yaqaan secant x sifi aan i dhageyso mid walba meeshiisan ugu tagi doonaay bal hadda waxaan eeg mar alle markeed qaacidooyinka proof gareeyso waxaan raac xeerka raac maxaad raacaysaa tips for proofing qaacidooyinka wax loo proof gareeyo separate the two sides by the expression as left hand side and right hand side equation kaagu qaybta midigta iyo qaybta midigta kuulay right hand side and left hand side kuulay maxaad yeelaysa simplify the more complicated side dhinaca adag ayaa la proof gareeyaa until the identical to the other side ilaa dhinac kale leh kaadu geesta baa adag waa inay geesta kuulay kartaa good maxaad yeelaysa express all tangent functions in terms of time halka ay fiirso waxaan kugu la tartamaya sinka iyo coska lama taabto yeel bedela tangentka iyo cotka baa horta la bedela meelaha tangentka iyo cotku ku jiraan baa la bedela sinka iyo lama taabto horta cosikatiga sinka iyo coska hadii aysan isku weerneyn lama taabto iyaga waxa kale oo la sameeyaa waxa loo yaqaan Pythagorean yes look the expressions to which the Pythagorean theorem qaacidooyinkii Pythagorean theorem ka aad iskaga ilaali sin square plus cos square 1 buu leeyahay waa qaacidooyinka ugu badan maxaad yeelaysa where necessary factor to find the common root meelaha muhiimka hooseeyaha isire ama isireyn baa soo galaysa dhammaantood xeerka chachap kara ka ugu muhiimsan waa ka follow the rule of fractions xeerarka chachap kara iska ilaali left hand side iyo right hand side ka qaybta adag fududee midigta markasta qaybta midigta yaa adag had iyo jeer maxaa tabeelaysa aragtinka Pythagoras qaacidooyinka ku imanayay baa ugu isticmaal badan sin square plus cos square is equal to 1 dhinac walba marka coska u qaybiyay dhinac walba marka sinka u qaybiyay xeerka chachap ka raac good maxaa haysata shaygani fiirsay waa shayga ka shaqeynay waa maxaad bedelaysa halka sin baa yaala halka cos midna ha taaban tangent ka bedel muxuu tangent ku aha sin x haye waa sin x divided by cos x balaas cos x waxay ilaamitay secant x bay ilaamitay good yaan isku dhiftaa sinka iyo sinka kore waa sin square this is sin x square divided by cos x balaas cos x waxay kulamitay secant x bay ilaamitay maxaad yeelaysaa hooseeyaha fractionka ee fiirso sidee loo shaqeeyaa fractionka saddexda geestaasaa lagu dhiftaa waana loo qaybiyaa adiguna sidii si la mid ah sidii jajabkoo kare cos-ka xaggaa ku dhifo ka bacdina u qaybi maxaad yeelaysaa fiirsay we have here this is sin square x plus
cos square x loo qaybiyay cos x waxay ila mid tahay secant x baa haystaa bari fiirso. Be careful, geesaasaan ugu dhiftay war halkeen beddelaa sin square plus cos square hal bay leekayd hal. This is one divided by cos x maxay ila mid tahay secant x hore maxaan kugu soo sheegay one divided by cos cos la kala rogay waa secant secant x na waxay kuula mid tahay secant x bay ila mid tahay. That's what we have. Waa waxaan haysanaa kaas maxaad haysataa. That's what we have. The next example tusaalaha kale eed haysataa muxuu yahay? The next example tusaalaha kale eed haysataa muxuu yahay? Halkan ii fiirsi haddeeg. What about here? Tusaalaha labaad ii fiirso. Tusaalaha labaad ii fiirso. Waxaad haysatay sinka x. We have sin x secant x waxay kuula mid tahay tangent x bay ila mid tahay tangent x bay ila mid tahay. Sinka lama taabto waxa la socdaa la bedelaa secant waa rogaalkii coska. Sin x lagu dhiftay one divided by cos x maxay ila mid tahay tangent x bay ila mid tahay. Halkeen bedelay secantiga waxaan ku bedelay one divided by cos baan ku bedelay one divided by cos. Sinka hal ku dhifo. This is waa sin x loo qaybiyay cos x waxay ila mid tahay tangent x. Hore maxaan kugu sheegay sin loo qaybiyay cos wuxuu ahaa tangent. Tangentna wuxuu leegyahay tangent buu leegyahay. Very simple. Tangent x waxay ila mid tahay tangent x. Wax adag maaha, waa shayyada ugu fudud. Secant baan bedelay one divided by cos baan ku bedelay. Sinka iyo halkaan isku dhiftay waa sin loo qaybiyay cos. Sin loo qaybiyay cos la tangent buu la mid ahaa. Very simple. Halkaa waxaad ku haysataa this next example bari fiirsi. Tusaalaha xiga ii fiirso. We have here. Waxaad haysataa this is very simple. Waa tusaale aad u fudud. Waxaad haysataa sin x sinka x secant x way cot x inay kuula mid tahay hal. Ha bedeli sinka, waxaad bedelaysaa secantiga iyo cotka. Lama taabta sinka sidaan kuu sheegay secant iyo cotka. We have sin x maxaan ku bedelaa one divided by cos x maxaan ku bedelaa cotka cos x divided by sin x. This is one muxuu la mid ahaa secantigu one divided by cos cotkuna cos loo qaybiyay sin. War maxaad samayn karaa coska coska la saar korku yaalay sinkana sinka la saar hoos korku yaalay. This is hal wuxuu leegyahay hal. Very simple. Sinka waxa la saaray sinka, coskana waxa la saaray coska. Hal wuxuu leegyahay hal. This is very simple. Waxaad haysataa halkani fiirseeg example-keena labaad. Maxaad haysataa tusaalaheed example-keena labaad bali fiirseeg. Those are very simple. Waxyaaba aad u fudud weeye. Sin x halkaa maxaad haysataa sin x way cot x wuxuu ila mid yahay cos x. War maxaad haysataa dhinaca midigta sin lagu dhiftay cot wuxuu ila mid yahay cos x. Lama taabta sinka yaan bedelaa cotka bedel. Maxaan kota ku bedelaa this is sin x cotka muxuu ila mid yahay cos x loo qaybiyay sin x wuxuu ila mid yahay cos x. Maxaad haysataa sin cos korka yaala sin korka yaala iyo sin hoosta yaala. Solutionka waxa kaaga muuqda sin x lagu dhiftay cot x wuxuu ila mid yahay cos x. Halkeen bedelay cotka cos loo qaybiyay sin yaan isla saaray sinka iyo sinkan isla saaray cos x wuxuu kuula mid yahay cos x. Very simple. This is very simple. Waa waxyaaba aad u fudud. Maxaad haysataa tusaalaha kale ii fiirso ee bida. We have here. Waxaad haysataa aad si taxadir badan su'aasha ii fiirso. Su'aasha aad ii fiirso. Waxaad haysataa tangent x plus cot x inuu kuula mid yahay secant x cot x inuu kuula mid yahay. Si degani dhegayso secant x cosecant x baa ka wadaa secant x cosecant x baa ka wadaa. Halkeed bedelaysaa qaybtan hore cotkana bedel tangentkana bedel labadaba bedel. Maxaan bedeli karaa sin loo qaybiyay cos buu noqonayaa tangentkii lagu daray cos loo qaybiyay weeye sin
wuxuu ii la mid yahay secant x cosecant x. waxaan kugula tartaarmayaa fraction ka ii fiirso fraction ka adoo waxba rcm raadin, isweyne baa la isugu dhiftaa. jajabku markuu balaas yahay kaasi kaasaa lagu dhiftaa, kanna kaasaa lagu dhiftaa, labada hooseeyana waa la isku dhiftaa. Very simple, sidaa ugu dhifo sideed, sidaan ugu dhifo sagaal, labada hooseeyana isku dhifo laba iyo toban. Xeerka jajabka isticmaal baa ku yidhi, maxaa la mida kanaa la mida, yaan isku dhiftaa. We have here saynka saynka ku dhifo, this is sin square x, coskana coska ku dhifo, this is cos square x. loo qaybiyey labada fiirso, cos x sin x wuxuu iila mid yahay secant x cosecant x buu iila mid yahay. korka maxaa ku yaala cos square plus sin square, muxuu la mid ahaa? Hal buu la mid ahaa. this is 1 divided by cos x sin x, this is secant x cosecant x buu iila mid yahay. war coska u kala qaad halka 1 divided by cos x 1 divided by sin x, maxay iila mid tahay? secant x cosecant x bay iila mid tahay. cos haddii korka la geeyo wuxuu ii noqdaa waxa loo yaqaano yes secant, this is secant x, kana waa cosecant x oo iila mida secant x cosecant x baad haysataa. very simple way, this is very simple. xabada uri fiirso, this is the last tusaalaha bari fiirsay, maxaa la inisii tusaalaha kale. this is very simple, xabad kale oo aad u fudud maxaad haysataa? we have here, waxaad haysataa bari fiirsay, we have here, waxaad haysataa waxa loo yaqaano cos, coska theta plus, we have sin theta, way sin theta, sin theta tan theta waxay iila mid tahay secant theta bay iila mid tahay. waxaa kale yaad haysataa sin iyo cos iyo tangent, sinka lama bedelo, coskana lama bedelo, tangentka way wax bedeli karaa. muxuu tangent la mid ahaa? cos theta plus sin theta, this is sin theta loo qaybiyey cos theta, cos theta wuxuu iila mid yahay secant theta. yaan isku dhifo karaa cos theta plus sin iyo sin isku dhifo, this is sin square theta loo qaybiyey cos theta, waxay iila mid tahay secant theta. jajabkeenu muxuu ahaa? hooseeyaha geestaasaa lagu dhiftaa, waana loo qaybiyaa sidaa kuu sheegay. coska coska ku dhifo, this is cos square theta plus sin square theta loo qaybiyey cos theta, waxay iila mid tahay secant theta. korka ii fiirsa eeg, waa sin square oo lagu daray cos square, hal buu ahaa. this is 1 divided by cos theta, waxay kuula mid tahay secant theta, cos la kala hogeyna secant buu ahaa, secantna waxay iila mid tahay secant. very simple, that's very simple. wax aad u fudud weeye inaad qaacidooyinkaaga la socoto weeye. halkaa waxaad haysataa shaygan, aad haysataa this is my last, tanaa ugu dambaysay bari fiirso. we have here shayga ii fiirsa eeg, we have here waxa weeye waxaad haysataa 1 minus cos square theta oo loo qaybiyey, we have 1 minus sin theta inay kuula mid tahay waxa loo yaqaana sin theta. ii fiirsa jajabkayga, qaybtani xaggee lagu dhiftaa? geestaasaa lagu dhiftaa, geesta kalaa lagu dhiftaa. muxuu ii noqonayaa? waana loo qaybiyaa hal, intaa hoose ayaan halka ku dhiftay 1 minus sin theta oo laga jaray, bal hadda ii fiirsa 1 minus sin theta oo laga jaray cos square theta oo loo qaybiyey 1 minus cos square theta, 1 minus cos theta, we have that one, 1 minus cos square theta. maxaad yeeli kartaa bari fiirseeg? yaan bedelaa cos square theta, cos square theta 1 minus sin square theta, bari fiirse 1 minus sin theta ayaa halkay taal, laga jaray 1 minus sin square theta, cos square ba sin square, 1 minus sin square theta, 1 minus cos theta. war maxaad haysataa haddaad minuska ku furfurto? muxuu ka dhigayaa? this is 1 minus sin theta minus bari fiirse eeg balaas sin square theta oo loo qaybiyey 1 minus cos theta, waxay iila mid tahay this is, waxay iila mid tahay sin theta,
this is sine theta. Sine theta bay ila mid tahay 1 minus sine square theta. Halkaa maxaad ku haysta? Maxaa laga wada saaray? Sine theta ayaa laga wada saaray labadoodaba. 1 iyo 1 ayaa isla go'ay. 1 iyo 1 maxaad haysataa? 1 plus sine theta, sorry. 1 plus sine theta hoos 1 plus sine theta bay ila mid tahay halkan. 1 plus sine theta waa sine theta minus yes minus sine theta yes one yes one plus plus sine theta yes plus marka ku dhufta minus yes plus sine theta one plus sine square theta oo loo qaybiyay one minus way sine theta one plus sine theta yes plus waxa hoosas one plus sine theta korka maxaa ka wada saara hal sine waa one plus sine theta oo loo qaybiyay 1 plus sin theta ya isla go'i kara 1 plus sin theta iyo 1 plus sin theta sin theta wuxuu toos u leeyahay sin theta halka waxaad ku haysataa tusaalayaasha inaad ka yes very simple exercise ka aad ka shaqaynaysa proof the following cos theta lagu dhiftay cos theta wuxuu leeyahay cot theta cos theta oo lagu dhiftay tan theta plus cot theta is equal to secant tan theta lagu dhiftay cot theta minus cos theta wuxuu leeyahay sin square secant theta minus 1 secant theta plus 1 is equal to tan square way 1 plus tan theta loo qaybi 1 minus tan theta ilo bi cot theta plus 1 loo qaybi cot theta minus 1 secant theta cos theta plus sin theta cos theta ilo nimidi 2 tan theta sidaas la mid ah 1 minus sin theta loo qaybi cos theta loo qaybi 1 minus sin theta inuu kula mid yahay 2 secant square this is very simple qaadooyinkaaga xafi xeerka aan ku idi raac sidaan isugu bedelay raac aad baad u mahadsantiin that's good